jaalle ku soo dhawaada youtube ween itoo show waxaan jeclaan lahaa like subscribe iyo share bin atraado saaxiibada la wadaag jaalle jaalle barnaamijka dhamaanta waxaan ku soo qaadanay rabshadihii ka dhacay dalkaasi ethiopia ayaan uga sheekaynaynaa gadaalna waxaan ugu hadlaynaa reer galbeedku si u saameeyaan siyaasadda amkaranka sahaya afrika oo dhan qaasatan bidaa ethiopia abiy axmed ninka odaga maqashaan ayaan warbixin yar oo kooban oo la yaab leh idinka siinhaya jaalle soo dhawaada jaalle sida octoobar rabshada ay ka dhacay dalkaasi ethiopia oo amkaranka sahaya qaar ahaan dhulka oromada aad baa looga banaanbaxay oo rabshada ka taagay arrintan waxay ka dhalatay nin heesa ah oo heesayay waxa la yidhahdaa haqulu hundesa ayaa la yidhahdaa waa nin orami ah oo ku heesayay heeso amkaranka siyaasadeed afka oromada ah waxaas ayuu ku heesayay inta dadka oromada ayuu ku jiray waxaana la leeyahay dadka oromada ahi muddo dheer dad la maamulahayay oo dadka qowmiyadda ugu badanna weeye ethiopia marna amxaara maamulaysay marna tigray maamulaysay oo ogtiin jaleyaan marka wiilka ay qabeen iyo heeso magaranaysaa dadku ay hoos ku qaadxayeen ayuu kor u qaaday baa leenakani taageero fara badan buu hayay caamu noqday oo aada baa loo yaqaano baa leedalka ethiopia waa la dilay jaleyaal markii la dilay geeridiisii ninkakan maalinimada isniintii ayaa magaranaysaa la dilay waxaa la leeyahay lagu aaso tuulo magaranaysa onbuu la yihaha isagoo ku dhashay oo ku taala galbeedka magaalada addis ababa ee waddankaasi ethiopia hayeeshe ee dadka ee waxay leeyihiin addis ababa lagu aaso waana ogtihiin oramadu way isxiljinahayaan magaalada addis ababa inay leeyihiin iyo magaranaysa ayay ka dhigayaan maamul gaarha laga dhigay maamulkooda waa laga madaxd waxyaabahaasna way jiraan jaleyaal siyaasadaas marka rabshado fara badana ka dhashay ilaa iminkana 81 ruux ayaa dhintay ee leh jaalayaal dadka dhintay aad bay fara badan yihiin marka rabshado fara badan baa taagan ilaa iminka xaaladdu way qasan tahay arrintaas jaalle waxay keentay in la xiray magaranaysa ayaa nin hogaamiya oromi ah oo la yidhaahdo jawaahar maxamed oo markaasi ka tirsan oromo federation congress warka la yidhaha oo oromadu ay leeyihiin jaalayaal ilaa 34 qof oo kale ayaa magaranaysa xabsiga lala dhigay isaga jaalayaal dad kaloo fara badan waa la sheegin cadadkoodana way xiran yihiin ilaa iminka rabshaduhuna aad bay usii siyaadahayaan ayaa leeyahay jaalayaal dalkaasi ethiopia waxaana isku hayaa qowmiyadihii oo oromadii oo magaranaysa iyadu aqlabiyad isku arkaysa oo inay badan tahay ayaa magaranaysa jaalayaal iminka wax tirsanaysa oo kuma qanacsana ayaa laleeyahay ra-iisul wasaare iminka joog abiy axmed oo iyaga matelaya jaalayaal maxaa keenahay arrinta ayaan kaga sheekeynayna jaalayaal abiy axmed aan kusoo qaadanayna jaalayaal waxaad maqasheen ra-iisul wasaaraha cusub ee abiy axmed 2018 ayuu ra-iisul wasaare noqday waad ogeydeen ninkakan jaalayaal abiy axmed aanu ka hadalno ninkakan nin musiibo ah weeye waana nin lasoo diray oo reer galbeedka magaranaysa ay si gaar ah usoo jaraabareen abiy axmed jaalayaal waa nin brotestan ah waa masiixi waana brotestan waa magaranaysaay madhabka brotestanka ma jiro waddankaas ethiopia oo sidaad ogtihiinba masiixiyiinta ethiopia ku nool oo dhan u ortodogis waa laba qowmiyadood oo aada ogtihiin qowmiyaddan garanaysaay amxaarada iyo tigreega marka ayaa u badan dabcan oo magaranaysaa qowmiyado kale oo magaranaysaa masiixida way jireen maxay haystaan waxay haystaan ortodogis madhabka la yidhaah oo magaranaysaay ortodogiskaas ay haystaan laakiin abiy axmed waa nin magaranaysaay ah brotestan marka waxa la yaab kaloo meesha waxa uu yahay nin madhabkii brotestanka haysta oo keligii qaata waxa xusid badan aabihii waa muslim abiy axmed hooyadiina waxay ahayd masiixi magaranaysaaye ortodokis ah isaga ayaa magaranaysa keligii noqday magaranaysa brotestan haweeneyda uu qabana waa brotestan jaal marka arrintan maxay ku timi jaalayaal taas baa waxay tahay midda sida weyn la isku bedelaa ninkakan waxa xusid badan jaalayaal waana la jarabarhayay magaranaysa ingiriiska u jarabaray oo uu meesha ku hayay ciidamada xagga ethiopia cornell ayuu ka gaaray waxbarasho fara badan ayuu sameeyey meelaha waxa ka barta waxaa kamid a jaamacadda greenwich oo markaas ku taala magaalada london ee waddankaasi ingiriiska ayaa wax lagu baray oo magaranaysa tacliintii ka qaatay kor baa loo qaaday sababtuna waxay tahay madhabkan uu haysto brotestanka ah oo meesha uu ka qaatay ingiriiska iyo maraykanka iyo waxaas arkaysa waa brotestan magaranaysa jaalayaal marka madhabkoodii ayaa la qaadsiiyey brotestanka isagoo ah ayuu magaranaysa ethiopia iminka joogaa ra-iisul wasaare ka yahay dadka masiixiyiinta ee ortodokiskaana way ka xun yihiin kuma sama ayaa laleeyahay maadaama madhabkooda uu sadaysan jaalayaal waxay ka dhigan tahay nin magaranaysa soomaali ah oo muslim ah oo shiici ah oo sunni ah in soomaali madax ka noqdo saasoo kale ay ka dhigantaa dareenka ileeda oo dareemi karaysaa in bulshadii oo dhanna sunniyihiin muslimiin sunni ah wadayihiin ninka u talinaya sunni ahayn magaranaysa shiiciya xaalada sidaasoo kale weye jaalayaal marka dadka masiixiyiinta kuma qanacsana ninka kan in magaranaysa madhabkooda ortodogis uu sanaysan oo magaranaysaa yahay brotesta taas waa mid midda kalena waxay tahay jaalayaal dadka kale ee muslimiinta ahaa ee magaranaysa uu ka dhashay ee oramada ahaa in diintooda uu ka tegay oo uu masiixi yahay isla markaana brotestan yahay arrintaas jaalayaal waxay keenaysaa magaranaysa isku dhac bulsho ayaa jira marka taasna waa sababta keenaysa in dadkii oramada ahaa ee isaga uu ka dhashay isagu qanacsan ninka kan madaxtinimadiisa magaranaysa jaalayaal jaalayaal halkaas markaan joogno waxaan garan karaysaa ingiriiska
iyo mareykanka waa aragteen iyo dad fara badan daldalay oo leeyahay waxa loo tababaraya dhalinyaradan hoggaanka Afrika ay wali aragtaan mareykanka oo qaarkood xataa kuwa Soomaaliyo mareykanka tiigana aragteen filay oo leeyahay waxa loo tababaraya hoggaaminta Afrika fiid dadkaas oo hoggaaminta Afrika la barayo hadal jir isku dayaan inay magaranaysa madahibtooda ka dhaadhiciyaan oo magaranaysa tusaale ahaan qofka masiixiga hadal jir wax laga dhaadhiciyaa madhabka soo haysta Catholic ama Orthodox wuxuu doonaa haade inta laga saaro madhabkooda Protestantka ay ka dhaadhiciyaan magaranaysa Mareykanka marka uu tago ama Ingiriiska uu tago inta badan koorsooyinkan hoggaaminta Afrika iyo waxaan arkay ayaa qabta jacayl dadkan noocaas ayaa loo soo jeebay haduu muslim yahay oo usoo diinta ka tageen oo magaranaysa diintiisa ku adag yahay waxa laga dhigaa diinta inuu ka tago xogaa almaani guulo ka sii dareeyaa oo ah noocan ma nooc la dhacsan afkaarta wadankaas wax lagu barahay sida mareykanka qaanuunkiisa sidoo u yahay ayaa aad looga dhaadhicinayaa inuu ingiriis meesha u tago jibcan waan isku mid oo wax badan ku kala duwanaa arintaa waa la socotaa jacayl marka wa siyaasadii magaranaysa siyaasadii magaranaysa lagu jeeray barahay oo dhalinyarada Afrika inta laga qaado hoggaamin la laaha ayaa magaranaysa Afrika lagu soo celinayaa kadib ayaa madax ku noqonayaa waa kush danaysanayaan magaranaysa waa qalfoofta ay wuxuu ka yahay magaranaysa ka yahay qof Soomaali ah ama Itoobiyaan ama Carab ayuu ka yahay laakiin gudaha motorka saarani waa magaranaysa sidii galbeedku fikirayaa ama meesha lagu soo tarabaray magaranaysa tabtoodi u qaadanayaa Amerika noqoto Ingiriiska noqoto jale marka ujeedka uu laga lahaa oo magaranaysa sida jarabareen magaranaysa ay u diyaariyeen Abiy Axmedka way suurta gashay oo bulshadiisi wax aysan haysan ayu diin aan weystaa uu hoggaaminayo jaleel arintaas waa aragtayna filahay sidoo kale Abiy Axmed markii uu yimid Itoobiya ay aad ugu dhawaatay dawladda Itoobiya oo xiriir fiican ay la yeelatay arintaas waxa keenay jaleel oo muhiim inaad ogaatid mar walba arrimaha diinta waa muhiim fiiriya siyaasadda marka lagu jiro arrimaha diinta waa muhiim waa laga maarmaan sida weyn fahanta mar walba markaan ka shaqeynayo madaahibta oo aan ila socota ninkan Itoobiyaanka ah Abiy Axmed madaxa Protestantka ayuu taqaatay waxa sidoo Mareykan ka aragtay inuu ku dhugayo mar walba Israa'iil uu kalkaalahayo madhabkan Protestantka ah Catholic iyo magaranaysa Orthodox uu ku dhugayo sababtoon waxa weeye wuxuu aaminsan yahay sareynta magaranaysa Yahuuddu in magaranaysa ay sareyso inay qiimo badan tahay dadka nabiyada ka dhashay inay waxaas aad u aaminsan yahay marka aad u sareysiyaan Yahuudda la ilaaliyo iyo in la kaalmeeyo iyo waxa uu arkaan muhiim Masiixiga dhamaa magaranaysa Yahuudda la dhacsan laakiin marka la joogo Protestantku waa siyaad ayuu madahibtooda inay kamid tahay in la karaamayo magaranaysa la qiimeeyo magaranaysa marka waana sababta Itoobiya imika igu soo dhawaatay dalkaasi Itoobiya jaalayaal wabigii wala si adkaynahay wabiga xagga Niil oo masaarida dhibaato fara badan ay ka cabanayaan waa aragtay maamulka Sisi isagoo Israa'iil ay isku dhow yihiin laamiga ka dhaadhicinaya in laga fududeeyo magaranaysa marka Abiy Axmed uu yimid in badan ayaa laga qabtay jaalayaal wabigii oo wala si adkayay wabigii Niil ee magaranaysa ay boqolka milyan dadka ku dhow ee magaranaysa masaarida ay ku nool yihiin jaalayaal imika biyo la'aan baahaysa eeli jaleel marka Abiy Axmed waa ninka noocaas ah waa ninka la soo jarabaray waa ninka la soo diyaariyay marka caalamka iminka waxa la leeyahay reer galbeedka qasatan Mareykanka iyo Ingiriiska mar walba siyaasadooda oo socota jaleel way isku baneen fiiriya Ingiriiska wax hoggaaminayay isaga wax wada dagaalka labada dibadeed waxa dhacday in magaranaysa Mareykanka saxda loo baneeyay oo isagu uu qaatay marka dambe waa ilaa iminka saga hoggaankahay waa la socota Mareykanka marka afkaartoodii gadaayeen jaleel oo fakarka wadamadii uu gubistay Ingiriiska ee madaxweynaha Protestantka markii hore uu ku fidiyay magaranaysa mar walba jaali leeyeen markii dambe asiga Commonwealth iyo wuxuu bixiyay kuwa muslimiinta iyo dadka kale ee uu haysto iska raacay waa gaar wad ogtiin markii wali sidii uu haystaa markii diiniyadu aaday magaranaysa qatarteed uu leeyahay Abiy Axmed markii ninkan uu caasa weeyay waa in la soo jarab waa in la diyaariyay jaleel nimankan markaa reer galbeedku qaasatan Ingiriisku in uu naga tagay siyaasad ahaan oo magaranaysa ee gumeystigii uu naga qaaday laakiin wali wuu nala joogaa wuuna maamulayaa dad anaga naga mid ah oo naga tirsan oo magaranaysa qorfoofteen leh oo sideenii magaranaysa mid ahaan u yaal ayuu qaadahayaa dabadeedna magaranaysa waxa nagu soo celinayaa isaga oo magaranaysa qorfoofta wulisida ka ah laakiin motorka saarani uu yahay mid magaranaysa Ingiriiska ama Mareykankay jaleel Abiy Axmed jaleel waxaan maayaa waxba inaad ka fahantay madhabka uu haysto Protestant inuu yahay in dadka ka diiduwan yahay ee Masiixiyiinta Itoobiya jooga oo dhan ay Orthodox ka siiyeen inta kale Muslimiin yihiin oramadii uu matalahay oo leeyahay uu matalahayaan ay magaranaysa Muslimiin
jeelayaan kuwa kale ee masiixiga laftigooda ay u dhigaysiin marka cid uu matalahay ayaa la gelin lahayaa leeyahay marka mar sababta aad arkayso inta badan in aan xaalad ay diidan yihiin maamulkiisa in xaba salaas nu weynaysa arrimaha diintu waa muhiim hana ilmaamin marwalba ku celin lahaya marka la joogo siyaasadda diintu aad bay muhiim u tahay qayb weyn ayayna qaadataa sidoo kale arrinta tan garanaysa ortodoxiska meesha jooga waxa ku og islamarka aan ku ilaaliya oo qayb ka ah madaxda ortodoxiska meesha ugu weyn uu yaalo oo ah wadankaasi ruushka jaleer waadna weydiin saban in markaa uu difaacay dowladdaasi etoobiya ee ortodoxiska ah jaleer tooyshu ee kala socota waxaan jeclaan lahaa in barnaamijkii hadduu subscribe ku imisa subscribe naa taraado youtubekayga inta aanu dambe ku dhadoon waxaad leeyahay sidaa ay nabadgelyo jaleer.